16 Oktoobar sanad kasta waxaa adduunka laga xusaa maalinta cuntada adduunka, munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayay maalinta cuntada adduunka ayaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, waxaana xafladani soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada wasaaradaha biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, beeraleyda kala duwan oo ka kala socday gobollada Soomaaliland, hay-adaha sida dhow la shaqeeya wasaaradda, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, iyagoo wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland ku ammaanay in intii uu xilka hayay uu wasaaraddiisa gaarsiiyey horumar badan oo dhanka beeraha ah, uuna yahay mas-uul ka rumeeyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliland ee ahaa in xukuumaddiisu xoogga saarayso wax soo saarka dalka. Waxaana yidhaahdeen weye wasaaradda beeraha waxaanu leenahay wada shaqayn dhow. Waxaan runtii inaan ka gabbado ahayn biyaha Soomaaliland meel kasta oo aad tagto waa looga baahan yahay. Tuulo iyo geed iyo bannaan iyo buur iyo magaalo, qof kasta oo aad ag taagtaa biyaha wuu u baahan yahay. Cuntadu waa fara badan tahay, laakiin xoogga waxa la saaro waa midhaha. Innaga cuntada ugu badan xoolaha ka timaadaa, laakiin dhiirigelin darteed waxaa xafladda maalin qabanqaabiya caadiyan waa wasaaradda beeraha iyadoo la dhiirigelinayo dalagga iyo wax soo saarka dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay wasaaraddiisa intii uu xilka hayay, isagoo wasiirku hoosta ka xariiqay inay Soomaaliland ka maarmi doonto sanadada soo socda cuntooyinka ka yimaada dalalka dibaddiisa. Aad iyo aad baan mudan waxweyne anigoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta beeraha, runta ugu faraxsanahay inaad maanta nagala soo qayb gasho adigoo gacan iyo garab iyo gaashaan baanu kaa helnay. Runtii wasaaradda horumarinta beeruhu waxay dhiirantay oy kow la noqotay xukuumaddii aad u hoggaaminaysay, oo runtii aan ka helnay dhiirigelin badan wasaaradda horumarinta beeruhu. Halkan maanta waxaa ku sugan dhammaan gobolladii dalka, gobol walbana wuxuu tusaale u soo bandhigayaa wax soo saarkiisii dalka, taasoo runtii gobol walba aad mari doonto markaad khudbaddaada kelmaddaada tiraahdo aad mari doonto. Mudane madaxweyne, si aan kala wada dheegsanahay, waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku tallaabsatay in miisaaniyadda dalka lagu daro wax soo saarka. Dhiirigelinta ay siinayso shaqaale weynaha dhammaan beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, oo iyaduna aanu rabno gobol walba iyo degmo walbaan gaarnay si ay dalku waxay soo bixiyeen soo bixi lahaayeen anagoo runtii ku dhiirigelinay. Mudane waxaanu samaynay tiimam runtii ka hawlgala gobollada, isku duwanaansho gobollada, oo mar walba moobeela oo lala soo xiriiray wasaaradda haddii lagu arko wax cayayaanka ama xanuun ay ku dhacaan gobollada dalka si degdega loo gaaro. Waxaa aad iyo aad madaxweyne aan ugu mahadcelinayaa marka laga tago cunnada la quuto khudaarta dalka oo runtii si xawli oo fiican sannadkan u kacday, oo weliba qaabka casriga loo beero oo geri hawsyada ay kor u kaceen. Taasina waxa weeye guulaha ay wasaaraddu ay runtii hormood ka taagay. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii madashani soo xidhay ayaa ka jeediyey hadallo ay ka mid ahaayeen: aad iyo aad baan u faraxsan aad kala soo qayb galo. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hanqulaynaya oo bogaadinayaa beeraleyda beeraha ka shaqaysa oo baaqayagii ugu horreeyey ee ahayd aan wax soo saarno waxtarkoodii iyo qodaarkoodii ku dhiirday dhammaan gobollada oo dhan oo kor u qaaday wax soo saarkii beeraha in badanna imika ku hawlan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna oo bogaadinaynaa inaynu talada wada qaadanay oo aynu hawsha wada galnay oo aynu u diyaargarownay inaynu cuntadeena inagu soo saarno oo aynu yarayno ku tiirsanaanta dalalka shisheeyaha. Qoladeena waa bogaadinayaa beeraleyda. Geli maayo hadal badan oo ku saabsan dowladda iyo beeraha iyo waxqabashadooda. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu faras la siiyey shanaha ammaan mare waaba loo qabo dowladda xilka hawsha inay qabato waa loo xilsaa. Marka ammaan iyo faar uma aha weliba intay qabatay dowladdu inta qabyada u taalaa ka badan. Mar walba intaynu qabanno haddaynu qoys nahay iyo haddaynu qaran nahay hawsha aynu qabsanno qabyadeena ka badan.
marka waa inaanu eegnay taa inoo dhimo ayna ku habsaamin intaynu qabanay. Ahmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, magaalada Hargeysa.